taliyaha booliisku wuxuu yiri ma yeelayno buu yiri oo wallahi ya ma yeelayno oo cidii soo baxda rasaas baan la dhacayna cidda mudaharaadka u baaqday oo xisbiyada mucaaradka cidda hawsha la wada waa annagoo xildhibaano shacabkii matalona la soo toortay dee anigu qori ma wato hubna ma wato kulli somaliland kursi bay ku wada fadhidaayo waa la iswada ogyaho wax u kala qarsooni ma jiraan wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reerbaa mudaharaadaya madaxweynuhu inuu yidhi reerbaa mudaharaadaya waxaana u diri doonaa buu yihi saraakiisha ciidamada kaga jirta reer haddii bay mudaharaadayaanna xidda uu leeyahay waan u dirayaa u leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaana cid kale maahay dee waa dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in axmed tiir la yidhaahdo waxaan ku leeyahay taliya marka aad dhaaranayso ee aad leedahay askarta laaya iminka waxaa jira muxuu ahaa muwaadin la yidhaahdo oo askariya oo magaciisa la yidhaahdo aadan cabdulaahi cali baa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka saraar buu ka mid yahay isagoo howlgal ku jira taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qarannimada somaliland lagu jiro ayuu ninkaasi shil galay shilkaa waxaa ku dhintay laba marxuum oo askar ah 12 oo kalena way ku dhaawacmeen haddaba qaranku uu shaqaynayay ninkaasi ma dilin askar kale ma dilin haddana maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sannadood oo xadhig ah inuu labadii nin ee gaadhiga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yidhahdo magtoodii bixi 12-kii kalena la dhaawaco waxaan iminka habeenadan baa aad arkayseen boliiskii hay-addii dhammayd ee booliisku oo habeen walba t v-gii la soo fadhiyay hanjabaad oo leh lama qaban karayo oo leh ciddii soo baxda waan rasaas baan la dhacaynaa anu waxaan garan waayay goorta booliiska uu noqday xisbiga ka mid ah xisbi qayb ka mid a kulmiye ama uu ku milmay fulintu boliisku horta waa isagu waa sharci ilaaliye maaha sharci fulin wuxuuna dadka ku ilaaliyaa sharciga annaguna sharci darro ma wadno oo waxaanu xaq u leenahay taliyaha booliisku wuxuu yidhi ma yeelayno buu yidhi oo wallaahi ya ma yeelayno oo ciddii soo baxda rasaas baan la dhacaynaa dee cidda mudaharaadka u baaqday oo xisbiyadii mucaaradka ah cidda hawsha la wada waa annagoo xildhibaano shacabkii matalona la soo toortay dee anigu qori ma wato hubna ma wato dagaalna ma wato xitaa maba aqaan xitaa qoriga sidii loo rido marka anu ma garanayo taliyuhu meesha uu ka keenay ee uu leeyahay cid baa qoriya wadatay rasaas halala dhaco waxaan ku leeyahay taliya marka aad dhaaranayso ee aad leedahay askarta laaya iminka waxaa jira muxuu ahaa muwaadin la yidhaahdo oo askariya oo magaciisa la yidhaahdo aadan cabdulaahi cali baa la yidhahdaa wuxuu ka mid yahay ciidanka booliska ee gobolka saraar buu ka mid yahay isagoo howlgal ku jira taariikhdu markay ahayd 18 May oo dabaaldegii qarannimada somaliland lagu jiro ayuu ninkaasi shil galay shilkaa waxaa ku dhintay laba marxuum oo askar ah 12 oo kalena way ku dhaawacmeen haddaba qaranku uu shaqaynayay ninkaasi ma dilin askar kale ma dilin haddana maxkamadda ciidamadu waxay ku xukuntay ninkaasi 4 sannadood oo xadhig ah inuu labadii nin ee gaadhiga uu waday isaga sababtiisa yeeshayna la yidhahdo magtoodii bixi 12-kii kalena la dhaawaco 800 oo halaad baa xaqoodii hadda la marinayaa oo maxkamaddii racfaankaabay dadkiisii degaankiisii horta u qaateen horta taliyaha waxaan leeyahay ciidamada booliiska horta waxaan u dirayaa amarka uu taliyay inuu leeyahay rasaarta dadka la dhaca kii gaadhiga la qalibay ciidankiisii isagoon cid kaleba aan dilin ayaa maanta horta heerkaa maraya horta oo waa kaa sharcigii dowladnimadu ee aad u shaqaynaysay adiga ku ilaalin waayey waa kaa boliisnimadii amarkii iyo kala dambayntii ay ku ilaalin weyday waa kaa qarankii aad u dhaaratay adoo boliisa ku ilaalin waayey ee maanta magtaadii inta weliba 4 sano lagugu xukumay reerkaagiina horta laga doonayo marka horta askar walba horta oo ciidanka ka tirsa waxaan fariin uga dirayaa horta oo aan uga nasteexaynayaa oor askariyo cidda lagu leeyahay xabadda ku rid waa dadkaagii waxba yaanu hadhow dabagale intuu ku yidhahdo xabad ku rid hadhowna reerkaaga magtiisii yaan lagu weydiinu tan kale mushkiladda kale jirta ina haysata waxa weeye boliisku waa hay-adda qura ee haddii ay maanta wax ku yeesho aad meel alla meel aad uga dacwootay cid alle cid kaa qabataa aanay jirin weliba inta uu boliiska uu yimi taliyahan cusub iyo maamulkiisu mushkiladda kale jirtana waxa weeye mar walba taliyuhu wuxuu ka dhawaajiyaa iyo wasiirka arrimaha guud waxay ku dhawaajiyaan waddankan waa loo soo dagaalamay waddankan nabadgelyadiisa ha la ilaaliyo tusaale yar baan siinayaa madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somaliland waa mujaahid
wuxuu u soo dagaalamay dadkan iyo dalkan oo xorriyad buu u soo dagaalamay. Wasiirka arrimaha guduhu wuxuu ahaa mujaahidiisna waa soo dagaalamay. Taliyaha ciidanku maalo walba wuxuu sheegay isaguna inuu soo dagaalamay. Adduunka halkee lagu arkay ninku yidhi nin le freedom fighter baan ahaa oo ku faanaya oo freedomkii uu dadkii uleeyay aan u dagaalamay freedomkoodii xorriyadoodii maanta leh weliba maxay toleen xorriyadiini ma exercise garayn kartaan oo ma dhaqaajin kartaan. Runtii anugu waxaan leeyahay dadka waxba yaa laydin bajin baan leeyahay. Mudaaraadkaas wuu dhacayaa, si salmiya buu u dhacayaa, si nabadgelyaana buu u dhacayaa. Anu muwaadin baan ahay, qarankaasaan u dhaartay anugu. Ma jecli in waddankan taakayar oo nabadgelyo xumay ay ka dhacdo. Laakiin dee xorriyaddayda maalin walba in dadka xorriyadooda lagu cabsiyo nabadgelyadaa la xumaynayaa oo nabadgelyadaas sidana maanta madaxweynuhu Guine Bissau iyo Conakry meelaan la garanayn u tegayo waatan dadka ardaydii wax walba la soo saarayo oo waatan la mudaharaadayo lixda gobol laga soo saarayo. Waxa maalintaana sharci ka dhigay, waxa xisbiyada mucaaradkaana maalintooda sharci darro ka dhigay anuma garanayo. Ma dalkaad nooga lix jecli badantihiin, ma annagaan muwaadiniin ahayn, waddankaanan xaq u lahayn, bal faasha iyagaan weydiin doonaa. Kolley Soomaaliland kursi bay ku wada fadhidaayo waa la iswada ogyahoo wax u kala qarsoonima jiraan. Wararka xaqiiqda aanu helayna waxaa ka mid oo kow ka ah madaxweynuhu inuu yidhi reer baa mudaharaadaya, waxaanan u diri doonaa buu yidhi saraakiisha ciidamada kaga jirta. Reer haddii bay mudaharaadayaanna xidda uu leeyahay waan u dirayaa, uu leeyahay saraakiishoodii baan u dirayaa, cid kale maahayde waa dabagale iyo ninka sirdoonka haysta iyo ninka kale in axmed tiir la ydhaahdo. Madaxweyne anagu reer manihi, labada xisbi mucaaradna reer maaha. Haddii labada xisbi mucaarad ay reer noqdaan, dee aduna nin qara noqon may sida reer baad noqon. Faysal Cali Walaaban nin reer guuleed uu noqon, Cabdiraxmaan Cilo nin Muuse Cabdullah buu noqon doonaa, adna nin reer samatara baad noqon doontaan. Markaa madaxweyne, ummadda ha qabiilaynin, qabiilka dadka ka saar, madaxweynihii qarankaa tahay. Waddankan haddii ay wax u kordhaanna adigaa guushiisa leh, haddii ay in yaro xagtin ay gaadhana guuldaradiisa adigaa leh. Waxa la isku hayaa waa doorasho, madaxweyne doorashadii qabo. Anugu weliba waxaan ogahay inaad diyaar u tahay doorasho oo aad markii horeba raalli aadan ururadan la furo aadan ka ahayn. Maalintii aanu dhowr iyo labiyo soddon cisho joogtay baad warqadii nagu soo celisay, iyadoo ay weliba aan dib idiin xasuusiyey, iyadoo ay weliba laba iyo lixdan mudane oo kulmiya ee xeerkii ururada hore ay kuu fureen adiga oo ay guurtidii kuu furtay oo markii dambena adiga lagu keenay. Haddaad maalintii saxiixi lahayd xeerkaa maanta waxaa buuq waddan galay, mabay dhacdeenba. Waxaasoo dhanna waxaad u samaysay cid kale maaha, waa isbeddelkaa xisbigaa waddani ka dhacay iyo ninkaa xirsiya loo dhiibay guddoomiyenimada xisbiga waddani. Wax walbana waa halka ay ka bilaabeen. Anu markaa waxaan kala garan waayey ma waddankiiba ma qarannimadii iyo waddankii Soomaaliland iyo siyaasadeedii iyo doorashooyinkoodii maxirsi baa madaxweyne kaala cuslaaday. Waxaan usoo jeedinaya madaxweynaha, madaxweyne madaxweynihii qarankan baa tahay ummaddanna adiga hormood u ah. Doorasho aan laysla ogolayn oo aanay xisbiyadu mucaaradku aanay raalli ka ahayn oo ciddii ay waxani ka dhexaysay ee partnershipska ka ahaa ee stakeholderska ka ahaa aanay raalli ka ahayn ama aan laysla ogoyni waddanka ka dhicmaysa madaxweyne taa ogow. Waxaan kaloo rabaa inaan halkan aan iyagana aan fariin ugu diro guurtida ama guddoomiyaha golaha guurtida. Waa ogeydeenoo madaxweynuhu waa kii diiday salaadiintii iyo caaqiladii, cid walba wuu diiday. Markii dambena labadii guddoomiyuhu yidhi hawshaa waad gelaysaan. Labadii guddoomiyena markii dambe guddoomiye Saleemaan xisbiyadii mucaaradka wuxuu kusoo celiyuu yidhi war waxba laydin ma haye, waxaad samayn kartaan sameeya. Guddoomiye afkaasi afkii guddoomiyenima maaha, booskii waxaad ku jirtaa, booskii waxaad ku jirtaa muxuu ahaa ilaahay waxaan ustaa xaaji cabdiwaraabe iyo sheekh yuusuf sheekh madar iyo raggii baad ku jirtaa. Mudane guddoomiye roolkaaga qaado oo guurtinimada siyaasadda ka saar oo dhex noqo oo waxa waddanka ka dhacaya dadka runta u kala sheeg. Mushkilada kale jirtaana waa ayaan darro weyn madaxweyne aan xildhibaanadiisii maqlayn, golihiisii baarlamaanka maqlayn, guurtidiisii aan maqlayn, salaadiintii uu isagu ka dhashay aan maqlayn, abtiyaashii aan maqlayn, seediyadii aan maqlaynin, cid alla cid alla ganacsatadiisii aan maqlayn, cid alla cid uu maqlayaane aanay jirin. Waddankanma one man show lagu wadi maayo madaxweyne. Ugu dambeyn waxaan soo jeedinayaa un dadka aan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliland u diyaar garooba mudaharaad salmiya, waanu dhacayaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Nabaddana waynu wada ilaalinaynaa, mudaharaadkana waynu wada doonaa insha allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.